adiska awiska iyo akwe ee aawana waxaan idin ku haya Zainab Igaayo Iga Maxamed ku dhalatay Adan ku indhaqaatay Adan ku gurguuratay Adan ku socod baratay Adan ku kacaantay Adan ku barbaartay Adan ku kortay Adan ku wax baratay Adan ka soo wareegtay Adan ku soo wareegtay Berbera ku baratay ayar Soomaaliga Berbera ku sii baratay Soomaaliga Berbera ka soo ruqansatay Berbera ka soo raacday Gaari u soo amba baxday Xamar sii martay wadada Sheekh Gaalay tag dheer burco ka sii gudubtay Sool Lascano u sii gudubtay Garowe sii martay Galkacyo sii dhex martay haddana Dusmareeb Barqa Gaalay Beledweyne ku yara nasatay Jawaar u sii dhaaftay Balcad lagu baaday halkii aad ogeyday gaariyada sida caqibada lagu kala kontaroolkii dee kaga degtay suuqii xoolaha ee Muqdisho Muqdisho wardigley warta daabka laga helay ku biirtay fanaaniin kooxde waa beri ku bilowday maasha Allah u sii gudubtay heesa ka dhigtay riwaayado ka mid ahaayeen qabrigii jacaylka ku sugnaatay xamar xamar imisa sannadood haya ilaa dee laba shan iyo labaatan ugu dhacay dagaalku ka soo qaxday Muqdisho u soo qaxday Hargeysa ka soo hayaantay Hargeysa u soo hayaantay qurbaha soo gaadhay London ku ballameen okay ugu tagtay Universal kaga qaaday waraysi ku bilaabay ayaa heseena ugu jawaabtay salaam alaykum yaa okayu aw wadar xisaahuun iskuula soo booday aw salaanta